haweenayda tan ninka guursaday ee caruur ay u dhashay caruurtiisaasi mustaqbal mugdiya hadduuse ilaahay u gargaaranaya ku socdaan, ee tarbiyo caruurtaada inay u samayso oo tarbiyeyso kama muuqato, marka inaad iska gaartid waa muhiim. Macnaheedu ma ahan fur oo cayri lagama wado, waa un dhalaysaa sida nin dhalayaba u jiro. Soomaalida qaarkood u dhahaan irmaaneeye, laakiin tabar kale iyo tayo kale aan lahayn. Marka hooyadan ama haweeneyda tan waa dhalaysaa caruur, wiilal iyo gabdho, maasha allah, rubama laga yaabaa mataana inay isku kaxijiso, way dhalaysaa, laakiin tarbiyad inay caruur iyo jiil soo saarto awood oo malahan oo mana qalanto. Taasi tilmaamahaada ama arrin ceebaha ay leedahay haweeneyda sahlata tarbiyada ilmaheeda, kuwa yaryo kuwa weynba, weeye mawduuceena. Taa cagsigeed baad ku garanaysaa haweeneyda mudan ee qodob kasta aynu sheegno ceeba haweeneydan aan u mutaysnayn ama hooyadan aan tarbiyo u soo banayn caruurteeda aan ka soo bixi karin. Markaynu sheegno qodob kastoo ku saabsan, waxaad ogaanaysaan midda u suuban ee kartida leh ilaan dhadig baa la yahay, laakiin haweennimada laguma sinna lab baa la yahay, laakiin raganimada laguma sinna. Marka intaasi inay farqi kale leeyihiin oo aysan waxba iska gelin waa inaad ogaataa. Waxaad arkaysaa hooyo ilmaheedii dayacday mas-uuliyaddii tarbiyadeed iyo daryeeleed iyo hooyonimaan aan qaadan oo ka tagtay oo aabbihii booska buuxiyey. Marka hooyo ilmaheeda loogama fiicna waxaa iga tiraahdaa eray laga daba tegay oo boqolkiiba boqol aan ahayn, boqolkiiba sagaashan buu noqon karaa, ka badan wuu noqon karaa, ka yarna wuu noqon karaa. Laakiin hooyooyin badani mas-uuliyaddii ilmahooda waa dayaceen. ceebaha ay leedahay marka haweeneyda mas-uuliyadda dayacday waa maxay? Ama hooyada ilmaheeda sahlanaysa iska jaahiliyeelaysa? Soo miyna arki jirin nin gabar jecel oo iska indhitiraya ama nin xaas qaba oo xaaskiisa iska indhitiraya, iska jaahiliyeelay? Barnaamij ku saabsan soo miyna maqal haa? Soo miyna maqal haweeney ninkeeda iska jaahiliyeelaysa oo iska indhitiraysa? Haa, dad badan ilmahooda waa dayaceen. sifaadkii leedahay haweeneyda ama hooyada aan u qalmin inay jiil tarbiyaysan soo saarto ama caruurteedaan daryeelin, sifaadkii leedahay hooyadaas wey. Waa hooyo way dhashay laakiin ceeb baa haysata, ilmaheeda tarbiyadiisay sahlanaysaa waa iska jaahiliyeelaysaa. Tilmaamaheedu waxaa ka mid ah waa hooyo aan xuduud lahayn, ama waa haweeney aan xuduud lahayn nolosheeda. Marka la fiiriyo, waa haweeneyda aan ilmaheeda tarbiyeynayn, waa haweeney dalabaadka ama waxsiinta ama wax u quuridda ilmaheeda aan fahmayn oo aan garanayn, waa haweeneyda ilmaheeda aan siinayn laba arrimood oo muhiim ah: jacaylkii hooyonimo dareensiin mayso, muhiimad iyo daryeel iswatana ma hayso. Waa ceebaha haweeneyda ama hooyada aan u qalmin tarbiye inay ilmo tarbiyeyso, ceebaheeday ka mid tahay. Waa haweeneyda mas-uuliyadda ilmaheeda aaman qaadinba, yaa subxaanallah, maba qaadaba. Xaaladaheeda dhammaan inta badan waxay ku jirtaa shaqo ilmaheeda ka baxsan. Shaqada talo maxay noqon kartaa? Wax kastay noqon kartaa, mashquul kastay noqon kartaa. Tusaale oo kale, waa haweeney shaqo badan oo shaqaysa guriga bannaankiisa ka shaqaysa, shaqadaas iyo danaheeda iyo qaanuunkeeda ay ku mashquulsan tahay, ilmaheeda inay muhiimad siisana waa ka mashquushay. Waxaad dhihi kartaa qof bay kiraysan kartaa oo maaragtay haddii aan la ku run yahay uga shaqeeya u tarbiyeeya, taasi lama dhihi karo, booskeeda mid buuxin kartaa war arrintaasi. Inkastoo jirto, waa haweeney aaminsan tarbiyadu inay tahay ilmaha hooyonimada loo hayo wax siin iyo wax cabsiin oo keliya, wax kalama taqaan. Hawaa u kariyey qaar baanba u karin ba cunto, luqluqmaysta xalay wixii haray bay subaxdii leedahay ilmaheeda. Laga yaabaa inay tiraahda saaka quraacadii canjeeshii canjeeladii saxanka ku qallashay hooyo shaah ku qoys qoysta duhurkii qadada, inay tiraahda macquula, inay tiraahda laga yaabaa rooti baan idii soo qamariyaa bannaankan idii aadayaalkaasi ku maqan tahay. Waa hooyadda aaminsan wax muhiima ilmahaani tarbiyadiisa keliya ay ka tahay inay wax usoo gaddo bas cunto ah, ama ay u kariso hadday u kariso wax u walwalaaqdo. Marka tarbiyada waxay ka fahansan tahay wax liqid ilmuhu inuu wax cuno oo waxba oo keliya, dareen kale oo ma hayso. Waa hooyada
noocaana ceebaha ay leedahay ee aan u qalmin inay wax tarbiyeyso. Haweenayda tan muhiimadeedu waxa weeye arrimaha ay awoodda saarto saaxiibadeed, gabdhaha, wiilasha, kuwa shaqada saaxiibada kula ah, kuwa kale is yaqaanaan friendiska yihiin, kuwaas ayay muhiimadda siisaa. Waa wareeg badan tahay macnaha, iska daba wareegta. Maalinba xaafad bay ka shidan tahay bay ku leedahay, maalinba aroos bay ka shidan tahay bay ku leedahay, maalinba meel bay asxaabu raacaysaa, maalinba magaalay taagan tahay. Muhiimadeedu waxa weeye asxaabteeda bannaanka ah, shaqo hadday ku saaxiib yihiin iyo si kaleba hadday ku saaxiib yihiin, muhiimadda iyada waxa ah agteeda ay daryeelayso waa saaxiibadeeda, inay waqti siiso. Hadda meel tagta, halkaasaan joognaa. Gabadheedii, wiilkeedii, caruurteedii xaggee uga tagtay? Garoob inay taa laga yaaba. Waxay uga tagtay islaanay qaraabo yihiin, mid ay daris yihiin, mid kale. Lidaalika halka waxay ka dhaliyeen mahmaha la yaabay, oo waxay dhaheen haweenaydu inay ninkeeda jeceshahay oo ilmaheeda ka jeceshahay waxa u daliile bay dhaheen. Haweenayda dariska ama gabadha dariska ninkeeda ogama tagto, kuma aaminto, naayisi ilaali ma tiraada intaa soo noqonayo. Laakiin bay dhaheen caruurteeda guriga dariska way u dhiibataa, walidaalikay dhaheen ninkeeday jeceshahay. Waa meelaha ay maamayahaasi qaarkood qallafsan ay raggu ka keeneen. Marka haweenaydan waa wareegto, waxay doontaba ku wareegto. Ilmaheedi marka waa dayacan yihiin, diif baa la hadlaada, ilmo kalaa soo dakhray, daryeel kale ma lahan. In hebel iyo heblaayga wiilkeedii gabadheediiba halkaa taagan baa lagu leeyahay. Natiijo kaloo meesha ka cadi ma jirto. Haweenayda waa haweenay ceebaha ay leedahay ee aan tarbiyo u suubanayn. Haweenayda tan sabirkeedu waa dhammaaday. Ceebaha ay leedahay waxaa ka mid ah sabirkeedu waa dhammaaday tarbiyadan. Ilaa waxaa la yiraahdaa tarbiyo ilmahan aad tarbiyeynaysid iyo shaqadan sabir haddaadan lahayn waa salaad bilaa weesaah, waxaadan fici mayso. Marka hore markaa shaqo qabanaysid, ilmahaada tarbiyeynaysid, ilmahaada aad dhalaysid, ma inaad horta marka hore sabir ku labisataa? Wax kastaa imaan kara soo maa, sabir waa inaad ku labisataa. Tan marka sabir yaray haysatay waa ka dhammaaday. Ilmaha dhib badanaa, ilmahan qobe, kan saan u yeel, kan cunto u kariy, kan tirada. Qaarkeed waxaa laga yaabaa inay isku nuug u dhashood oo boqolaalay saa u yacayaan. Oo talo maxay u dhalaysayba boqolaalka imay kala fogfogaysa xataa haddaysa tarbiyadeeda iyo mas-uuliyadda tarbiyada aysan qaaday. Shay muhiim u waya arrintaas inaad dadyuhu ogaataan bulsho yahay. Haweenayda tan oomama haysataba ma dareento tarbiyadan inay shaqo weyn tahay oo muhiima tahay. Waxay aaminsan tahay shaqadan tarbiyada iyo caruurtan ilaalintooda iyo ka warqabkooda inay tahay shaqo dhib badan oo ka mashquulisanaysa. Hadday garoob tahay shukaansigeeda, hadday aroos u socoto arooskeeda, marka ilmaheeda waxaa laga yaabaaba inay 7 sano u weyn yahay, 5 sano u weyn yahay, halkaas iska warwareegaya. Waxaa laga yaabaaba in meelaha dadka waaweyn ay khatarta kala kulmi karaan inay marayaan aysan ka naxayn. Waa caaday ku leeyahay, waa iska tababaranaya. Xaggee u socotaa? Aroos bay socotaa, saaxiibo la kulan bay u socotaa, shukaansi bay u socotaa, shaqo kale u socotaa. Muhiimadeeda adigu halkaasay siinaysaa. Marka sabirkeedu waa dhammaaday, ay tarbiyadan ay siin lahayd, waxay aamintay tarbiyadan inay tahay middaal iyo rafaad ee uga imaanayo. Keliya haweenaydan waxa ay aaminsan tahay waxa weeye ilmaha waa dhashay, hooya u tahay, bal xataa hadday gaajo weyn soo dareemaan, gaajadiisa u dhiman. Keliya intaas weeye. Hooyadan ilmaheeda sidaan uga mashquulaysa, ee sidaan ula dhaqmaysa, ee dhallaankeedii wax badan uga baahnaa oo xuquuqa saa yeeshay, natiijada ka dhalan karta waa maxay? Natiijo la suuradaysan karo la fiicani ma aha. Sidaa darteed waxaa la yiraahdaa agoonka rasmiga waxa weeye agoonka ay iska dhaleen hooyo mashquushay iyo aabbahee tegey waa agoon aabbayaashood nool yihiin. Aabba mashquulay iyo hooyo mashquushay agoonka xaqiiqiga waasaa kaas weeye midka nasiib darrada ku dhacday. Aabbihiis ma daryeelo dunidaasuu wareegaya, ama inta badan guriga waa ka maqaya meelahaasuu daraagays iyo wuxuu rabay iyo fadhi ku tirir ku haya. Hooyadiina borsay qaadatay, saaxiibay la ordaysaa, meelahaasay ordaysaa. Aabba mashquulsan iyo hooyo mashquulsan ilmaha iska dhaleen agoonka rasmiga waa kaas, caruurtaasaa agoona ilaahay u gargaaro. Allah mustacaan. Ilmahaasaa markaad ula dhaqantid aad dhashay ee ubaxaadii ah, natiijadaad ka dhaxlaysa waa maxay? Natiijada waxaa ka mid ah ilmahaani wuxuu barbaarayaa oo korayaa isagoo naftiisa aan xakamayn karin iyo shucuurtiisa, isagoo aaminsan naftiisa gabadfal badan in laga galay buu korayaa, isagoo aaminsan buu korayaa inuusan qof abaal u gelin intuu yaraa. Qof abaal ii sameeyey malahan buu ku leeyahay. Qof abaal aniga ii galay ma jirta ayay leedahay. Sababta waxa weeye hooyo
saana soo koriso oo iska jaahiliyeeyso subhanaka ya rab ilmaha kan muqaalka uu ka dhaxlay arinta waxa kamida in uu noqdo ilmahaani maskaxdiisa mid daciifta naftiisa qiimaha ay leedahay mid ka daciifta inuu sawirto mid ka daciif u noqonayo sababtoo ah ilaa ma helin qof kalsooni tusa oo dhiirigeliya oo ku mashquula oo naftiisa la xiriiriya karaamaday leedahayna tusa muuse arag wuu iska koray bas si u kufayey oo u dhacayay oo u diibsanayay oo isugu kaadinayay oo hadba daris u soo cayrinayo hadba meel looga tegayo hadba qof loogu dhiibiyo looga mashquuliyey minallaahi buu ka koray muxuu markaa aaminayaa qof inuusan abaal u gelin qof adduunkan jooga abaal iima gelin buu ku leeyahay abaal oo ma hayo haye wamaca daalika waxaa halka ka dhalanaysa inuusan qofna ixtiraamin walow labadii dhashaba ha ahaatee soo mina arag aabba iyo wiil dhalay isla tirsanayo laba isleeleega adarana dhinaca kusoo koraansan dhinaca kusoo kora maxaa iga gelay ku leeyahy ilmaha kani maskaxdiisa waxaa ku beermaysa ku dhalanaysa fahan uu hooyadii ka qaadanayo kaasoo ah inay weligeedba ka tegi jirtay ooya dayacday buu maskaxdiisa gashanaya oo uga mashquushay shaqo uga mashquushay saaxiibo uga mashquushay daris aysan muhiimad siin farxaddiisa isaga waxa muhiim ka ah tarbiyadiisa murugadiisa farxaddiisa aan kala qayb qaadan shakhsiyadiisana aan la mucaamalood de hooyo la difiray soo mina arag caruurteedii dafireen de markii horey dayacday oo aysan siin waxay mudnaayeen ilmahani wuxuu ka dhaxlayaa hooyada noocaana inuu noqdo ilmahani mid mar walba naftiisu ay tahay mid walwal ah ama markaa uu sii dhaafo uu noqdo mid daciifa ama uu sii dhaafo uu noqdo mid dilaa ah allahu mustacaan waxaa laga yaabaa imtixaanaadka iskoollada inuusan waxba ka keenin oo ku fashilmo ilaa waa ilmo meel kale laga haystee inuu noqdo ilmo xumaanta iyo daraagiska iyo dayaca iyo fisqiga u leexda ayaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa inuu aamino markuu koro inuu argoosi sameeyo hooyo iyo waalid aniga ixtiraam iyo hooyonimo iyo aabanimo isii ma arag buu ku leeyahay bulshadan dhan buu cadowtinimo u hayaa inuu ka aargoosto ayuu rabaa in la dayacay buu kusoo koray inaan waxba loo qaban bay kusoo kortay gabadhan waxay kusoo kortay iyadoo gabdha aan waxba iska gelin walaalaheed ahayn xataa laga yaaba inay qaraabo fog yihiin inay kusoo dhex hadda looga dhex tegay ii haya taf ii haya dee markii horaa haweenaydan inta wiil yar lagu daray qaraab ahaan lagu daray ama iyadu intay xaal allaa saale yari yaraanteediiba intay degdegtay guursatay hal gabar bay dhashay ama hal wiil maba fahsana hooyo iyo tarbiyad iyo mas-uuliyad waxay aragtay marka hadda inay tahay dhallinyaro oo ay rabto inay adduunka ka faa'iidaysato oo ay adduunka dhex orodo oo meel kasta ay joogto marka ilmahan bay leedahay balaayada maxaan yaa nagu dhalay laakiin ha iska koree habaryar agteeda uga tag hooyo uga tag ayeeyo uga tag gabdho kale uga tag dariska u dhiibo meelahada soo baashaal dhallinyar ataa waqtigaada qaada adaa iska dejiyey bay hooyadu aaminaysaa walidaalika dhibaatooyinkaani dhinacyo badan bay ka imaanaya marka dadku inay ka digtoonaadaan baa la rabaa waalidkuna ay ka soo baxaan mas-uuliyaddii waalidka si ay u helaan dhallaan ay ku tashadaan oo hadhow markay gaboobaan sariirta ay fuulaan sariirta kasoo dejin kara laakiin aan dhihin markuu sariirta ku weynaado kalaaba hooyo iga deji aday kuu taallaa aniga miyaad imaal gashatay meel cilaabaad iga tagtay fakamaa tadiinu tudaan sida aad igula dhaqantay ayaan kugula dhaqmayaa ilaahay baynu caafimaad iyo xifdi weydiisanaynaa waa qodobo muhiim oo tusaya haweenayda ama hooyada aan caruurteeda tarbiyeyn ceebahay leedahay marka waa inay isbedeshaa isbedelkiina ayadaa garanayso de casharki kaga qaaranaysa mawduuca idin raacaniya ma ahan sababtoo ah intaa aynu sheegnay iyo inta kaleba qof walba xaaladiisa isaga ogo waa inay iska bedeshaa dar yeeshaa caruurteeda qof walbana inuu xikmad isticmaalaa la rabaa horta marka ugu horeysa xuquuqda waa inaad kala fahamtaa xaqa ugu horeeya waa xaqa ilaahay oo xaq kalaada la tartasiin karin xaqa ilaahay markaad kasoo baxday waa xaqa naftaada naftaada xaqay leedahay waa inaad siisaa kadib baa caruurtaada ninkaada xaaskaada qaraabadii mid walba intuu kasii durugsanayay imaanayaan noloshaadu ha ahto mid sida tartiibkaa ku dhisan aysan iskaga kaa dhex yaacin markaasaad noqonaysaa qof mas-uuliyadda dareema oo isbedela insha allahu tacaala meelaad joogtaanba xifdiga ilaahay baa ku sugnaateen baaraka allahu fiikum.